arday ererya suban suban arday waxay nagu soo foolay imtixaankeenii teeramka marka waxaan doonaynaa inaan 10 yar naqtiino su'aalana iska weydino marka maanta waxa soo diyaaray saddex su'aalood idinka yaala doonaya inaad ka jawaabtaan halkan ayaan ku qoraya kadibna ardayda ay ka mid ah ayaa ka jawaabsa su'aalaha magac soo aan soo yaqaan halkan su'aal baynu ku qornay su'aashaas waxa weeyaan arday waxaad sheegtaan sababta caruurtu markay u dhalato markiiba aabuhu u qaado mas-uuliyadda waa cashirkaynu soo dhaafnay markaa idinka yaa laydinka doonaya inaad sheegtaan su'aasha odaygu biilka iyo dharka iyo wax walba ay u baahan yahay qofka yar uu sababtu aabuhu u qaado sheega aniga macal anaa sheegaya ilmihii yaraaba ayaa wanjalay oo ku yidhi aab markuu saa hadal kuu bilaabay saasay noqonaysa de macal aniga de macal waxa ku naga xasisaday ardaygan uu garan waaye ka faa'idaysanaya su'aasha anaa ka faa'idaysanaya macal adaa ka faa'idaysanaya ka joog arday su'aashii koowaad waa laga jawaabay waxaa hadhay su'aashii labaad su'aasha labaad waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leeyihiin caanaha naaska hooyada macal taana garanay naaska hooyada caanaha ku jira faa'idada ilmaha yar u leeyay soma yaa horta marka koowaad macalin caanaha naaska hooyada in la kariyo kaagama baahna oo karkarisiyo daba uma baahna ta labaad bisad laga ilaalin maayo qof bay ka laalaadaan ta saddexaad macalin waa online oo mar walba waa la helayay magarta waa diyaar ta afraad haddaan u fakaro daasadaha ay ku jiraan amaba ay ku moolgaraysan yihin waa qaar soo jiidasho le macal oo xayaato ah midna ma aha fadhiiso waad garan weyday su-aasha arday su-aashii labaad uu garan waaye ka faa'idaysanaya maana ka faa'idaysanaya macal caafimaadka nyeerba qabli wax la kaqaaday arday su-aashii labaadna ardayda ka jawaabtay su-aasha saddexaad ayay nuu gelaynaa ugu dambeysay casharka su-aashaas waxa weeyaan rag iyo dumar maxay ku kala duwan yihiin aniga macal anaa ka jawaabaya macal haatan waan garanaya waan garanaya macal dhigtaa kuu sheegaya lakin waa ka qajilaya maya macal dhigtaan kugu sheegay oo kakatirayaan oo ardayda hortooda ka hortaymarkaakaaaoo maya macal dhigtaan kugu sheego maxay ku yarasa gada dhigta kugu sheega maigu sheegaynsi ardaydaa usheeg anigana su-aasha mar ardaydaasaa ladoonaa macal haa leerka soo jiyo xalib dhigtaan kugu sheegaya marka horaa maxuu ka yeelay anugu war aniga su-aasha waan garanaya ardaydaa usheeg aniga waa garanaya su-aasha ardaydaa usheeg ardaydaasaan garanaya dhigtaan kugu sheegay macal maa ka faaiisanaya
هذا هو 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 هذا ه